culimada gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta saddexda xisb qaran ee gobolka shir wada jiro ay ku yeesheen hoolka shirarka ee Haas ee magaalada Burco ayaa waxay bulshada Soomaaliland gaar ahaan reer Burco ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadda 26 sano laga wada shaqeynayay ee ay Soomaaliland halka ku soo gaadhay iyagoona komishanka doorashooyinka baaq u diray gudoomiyeyaasha ololaha saddexda xisb qaran ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah culimada gobolka oo halka ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa waa nabadda dadweynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan gaar ahaan gobolka Togdheer waxaan kula dardaarmaynaa in nabadda ila ilaaliyo nabaddu innaga idan inoo tahay nabaddu waa taynu ku noolahay qolada komishanka qaranka waxaanu markii saddexaad ama markii afraad markii shalaad ugu celcelinaynaa in cadaaladdu shaqayso cadaaladdu inay shaqayso oo rag cadaalad waayay sidii cawsha kale yaacay haddii cadaalad la waayay waxba jiri maayaan waxaanu idin kula dardaarmaynaa inaa cadaaladda cadaaladda sugtaan fariinta iyo message-ka u daaranaa shirkaas wuxuu ahaa in bulshada Soomaaliland loo sheego oo loogu baaqo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer inay tahay nabadgelyadu shayga koowaad priority-ga koowaad leh haddii nabadgelyo la waayo madaxweyne shaqaynayaana ma jiro xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro natiijada doorashada way u xilsaarayeen kimishanka doorashooyinka qaranka oo iyagana aynu ku boorinayno iyaga maanta gacanta ku haya ee masiirka ummadda inay si cadaalad oo ummadda anfacda oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyaguna kula xisaabtamayo inay ugu cadaalad sameeyaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka reer Soomaaliland iyo gobolka Togdheer ee aanu joogno labadaba inay ilaashadaan nabadgelyadooda qaaliga ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu nagu manaystay insha Allahu ta'ala arintaas inteedii horena Ilaahay tabaaraka wa ta'ala dadkii ku dhuuxyay loobayha ha u naxariis ku dhintay kuwi dhaawacmayna Allah ha caafiyo wixii dambana waa la isku soo gaaray waxaana insha Allahu ta'ala ku bishaareysataan sidii wax dambe aanay u dhici lahayn nabadgelyada inta badan lagu soo caanamaalay ee lagu naaloonayay ee dibad iyo gudaba Soomaaliland lagu ammaanayay halkay ka bilaabantay nabadgelyadaasi burcay ahayd Soomaalilandna laga unkay nabadgelyada noocaas ah in badan waxaan isweydiinay war nabadgelyada 30 sano ku dhawaad lagu qeylinay ma wax lagu daray horumar maan lagu daray dhaqaalaha la kobciyay waxyaabo badan laakiin waxaad moodaa waxa loogu celcelinayo inay mudan tahay maynaan filanayn maanta in nabadgelyo la isku waaniyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye mujaahid maxamed kaahin ayaa tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii dhawaan ku dhintay rabshadihii koobnaa ee ka dhacay magaalada Burco nabadgelyadu waa hantida qura-aanu leenahay cid waliba u baahan tahay dhallinyarada gaar ahaan nabadgelyada ha la ilaaliyo waxaan kaloo tacsiyadeynayaa shaqaaqadii dadkii nagaga geeriyooday waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa nadaha ka waraabiyo eelkooduna samariyay iman ha ka siiyo intii ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo mahad Cali Goodir Star TV Burco